والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan Allah idan dhowro, dhulkeeni barasamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allah sugo. Ilaahay sidiisuba waxaad ogaataan inaanu xarimin oo addoommadiisa aanu ka xarimin ilaa khabaa'ista maahane, waxyaabaha xunxun ee khabiisaadka ah, kabaa'irta ah, noloshooda adduunye iyo caafimaadkooda u xun, aakhiradoodana maaragtay cadaabay ku tagayaan. Kuwa ayuu Ilaahay ka xarimaa oo uu ka fogeeya oo uu adkeeya weliba, yaa xaaraamnimadooda uu adkeeyaa. Hadalka waxaan u jeedinayaa waa dadkan Ilaahay ku ibtileeyey maandooriyaha. Waxaan la hadlayo waa adiga, waa adiga. Meel kale ha eegin, wiilkaagan iyo gabadhaadan iyo oodaga weliba, haa adiga. Dadkiinaan Ilaahay ku ibtileeyey maandooriyah, dadkiinaan Ilaahay ilaaway ee Ilaahay weyneyn waayey, xurmad iyo qadarna siin waayey, dadkiinaan khaaliqi abuuray ilaaway, qiyamkii ka tegey, islaamka aan xurmad u ogeyn, rasuulka aan qadarin u ogeyn, diinta aan ixtiraam u haynin, hana layga raali ahaado. Hadalku waan adkaynayaa, waxaan ku adkaynayaana waa dadkan yaa ku jira xerooyinka Ibliiska. Waxaan la hadlayaa waa kuwan garan waayey hadafkii Ilaahay u abuuray, hadafkay u joogaan adduunka, kuwan caqligoodii ka faa'iidaysan waayey, kuwan indhahoodii iyo aragoodii ka faa'iidaysan waayey, kuwan dhegahoodii ka faa'iidaysan waayey iyo maqalkoodii, xubnihii qaaliga ahaa ee wax walba ka qaalisanaa ee Ilaahay siiyey, kuwan ka faa'iidaysan waay. Adaan kula hadlayaa isoo eegaaya, yaa adigan ka go'ay reerkaagii baan la hadlayaa, walaalaha ilaaway, ehelkaagii ilaaway, adigaa Ilaahaagii ka furtay, yaa adigaa diintii ka dhexbaxay, ka nasiibto, ka xuubsiibtay, yaa ayaan la hadlayaa. Adigan shayaadiinta iyo dhashooda la saaxiibay oo walaalo ka dhigtay oo wehel ka dhigtay oo garab iyo gacal ka dhigtay, yaa adigan kula hadlayaa. Oo xoolahan shaydaan, yaa daa'iman ka dhigtay quud la cuno ka dhigtay, yaa adigan Ibliisku quudiya ayaan la hadlayaa ee u shaqaynaya Ibliiska. Kaagan u raran, yaa Ibliiska u raran, shayaadiinta u raran, dhashooda u raran ayaan la hadlayaa. Yaa ee camalka Ibliiska haya, ka fogaaday Ilaahay iyo diinta iyo xurmadii ka fogaaday. War maxaa kaa fogeeyey reerkaaga? Goormay kugu dambaysay reerkaaga? Iyo walaalaha goormay kugu dambaysay? Inaad walaalaha la xiriirtid goormay kugu dambaysay? Goormay kugu dambaysay hooyaday aabbaha inaad xustid goormay kugu dambaysay? Yaa oo aad u duceysid oo aad xusuusatid goormay kugu dambaysay? Yaa war waa maxay dadka aad ku dhex jirtid? Yaa kuwii xiriiri lagu yiri waad goysay, waad goysay raximkaagii, waad goysay dhalyadaadii, waad goysay ehelkaagii, waad goysay kuwii xiriiri lagu yiri ee maalinka qiyaamahana lagu weydiinayo, waad goysay. Wallaahi cadaab baad ku gelaysaa haddaadan u soo noqon. Shayaatiinul insi ayaad soo dhaweysatay. Yaa wax noloshii ka dhacay aalkulistayaal ah, qurun ah, nolol aan lahayn, yaa ehelkoodii uu soo nacay, insi iyo jinniba uu soo nacay baad soo dhaweysatay, oo aad 24 saac ag joogtaa. Sababaha camalka aad haysidna waa maxay? Yaa kugu shaqaysta Ibliis baad camal u haysa oo kugu shaqaysta. War Ilaahay ka fogaaduu yiri. Imise jir baa tahay? Imise sanad jirtaa? 30 jir baa tahay sooma? Adiga 40 jir baa tahay? Hay 20 jir baa tahay kaaga kale? Hay imise cumrigiini khalaas waa dhammaaday? Dhowaana Ilaahay baad la kulmaysaan. Waa kee Ilaah aad la kulmaysaan? Idinkoo alkulistayaal ah, idinkoo camal shaydaan haya, waa Ilaaha idin xisaabinaya, waa Ilaaha warkiisa aad diideen, waa Ilaaha iska leh yaa malaa'igaha nafta kaa qaadaaya iyo kuwa ku soo saari doona hadhow iyo kuwa ku xisaabin doona, yaa waa Ilaaha leh cadaabka la yiraahdo jahannam, yaa haawiya, saqar, lada, xutama Ilaaha samaystay weeyaan.
والله ولو جبايا وأنا لو جمارين أيا الدون كان سات كنوا شيء واتا وادركتا وادركتا قاب كاج حتى إيسات وقتها سدوا كود دلو ذي خمرية سدا أتوبا بعضي شقدا إبليس كاد أهي سد وادركتا حد فائدة الدون وروام حي خمر وام حي إلهي وكافوجي أهل كاي قرابة ذي وكافوجي والد كاي ما شاء الله وكافوجي يا أصحاب تادو ونكسنت وكافوجي بل رير كاي وكافوجي المهاجي وكادي عي شقظة ذي ولا جس عيري أج إلهي بنكون داري ما أنت نلت سدتا نلو آيات سدتا أركاجا بحية الكريستات هاي عقلي يجي ودمي دمير كاي ودمي dhawaanna wadada sad ku dhimanaysa ya waa dhimanaysa haddii xaaladda ku dhimatidna waxaan ku huba oo aan waliba kugu bishaareynaya cadaabka Ilaahay in laga waraabinayo in lagu ugu gubayo lagu ugu gamaarinayo war iska daa amalka sheeydaan war ka hara khamriga iyo xashiishka ka hara war ka hara maandooriyaha iyo maartay mukhadaraadka ka hara war magacyada wanaagsan ee aad u sameysateen iska daaya war wuxuu waa khamri waa khamri waa khamri xabiibkaaga warkiisa maqal saxaabiga jaliilka Abu Darda ayaa dhahaya awsani khaliili la tashrab alkhamr fa innaha miftah kulli shar wuxuu ii dardaarmay saaxiibkay khaliilkaygi xabiibkaygi wuxuu ii dardaarmay ku salli ku salli waa anagoo dha xabiibkeeni weeye ku salli wuxuu ii dardaarmay oo uu ii yiri ha cabbin khamri khamri ka fogow camalkan ibliiska ka fogow waa furaha xumaan oo dhan shar oo dhan furaheedu weeyaane ka fogow ayuu ii yiri الله أكبر والله لأنك خمرك عبا حالي وحان صوت شيقني إنه يهي ملعون وحان صوت نير مدرسة وحي لحظ ليسا دد نحريست إلهي كفو قاذي أو لقفو قيي أو كتابك أما إسلامك وكتل مامي ملعون أي لحظ ليسا يا وكان حبيبك اللعنة ذي توبنشي أيو اللعنة ذي خمرك يا عينتي أيو اللعنة ذي نينك سمينيه اي كان لو سمينيه ايو لعنده كان قاضيه اي كان واحد لو قاضيه اي كان لو قاضيه ايو لعنده كان لعقته عونيه ايو لعنده كان قديه اي كان لو قديه ايو لعنده وحو كلو لعنده كان عبينا وو لعنده كان اديقيه او ققينيه كشقينيه وو لعنده ايك وخمرق عينتيسك iy inta ku wareegaysan ee ku hareereysan ee kaag dhow khamriga oo dhana waa la lacnaday waa malcuunin malcuun macniisa ma taqaana naxariis ilaahi baa laga fogeynaya ibliiska la lacnaday oo laga soo saaray naxariista ilaahi jannadii baa laga soo saaray waligina cadaab buu ku jiraaya oo ilaahi geynaya eeg hal sujuuda ayuu lacnadii ku qaatay amarkii ilaahay oo uu qaadan waayay ayaa lagu lacnaday ibliis hadii lagu lacnado macnaheeda naxariista ilaahay baa laga fogeeyay naxariistana waa tan ku geynaysa jannada qofna camalkii janno ma geeyo laakiin acmaasheena waa wanaagsan waxaynu ku helaynaa naxariis ilaahay naxariista ayaa ina geynaysa ee waasica ilaahay aad ku ballaariya ina geynaysa jannadiisa qaaliga ah soo magar naxariis hadii laga fogeeyo marka noloshaadi maxay noqonaysaa khalas waa baabaadi noloshaad ka dhacaysaa bal aduuna maya xataa aakhirowad ka dhacaysaa yaa war ka soo bax xerada ibliiska ka soo bax ka soo bax dadkii oo dhan baad ka go'day ka soo bax guryaha shiyaadiinta ka soo bax ka soo bax hogga iyo boholaha iyo godadka aad ku nooshahay waa godadkii eeyaha iyo xayawaanada ay ku noolaayeen ka soo bax mugdigaad ku nooshahay ka soo bax u soo bax iftiinkan u soo bax iftiinkan dadkan u soo bax islaamnimada u soo bax xanuunkan u soo bax nuurkan iyo hidaayadan u soo bax u soo bax u soo bax dadkaagii waad ka go'day dadkaagii ehelkaagii walaalaha waad ka go'd yaa kuwii hooyo hooyo macaan iyo aabba macaan aabihii qaaliga ahaa hooyadii raxiimka ahayd naxariista badneed ay idin wada dhashay uurkeed aad wada gasheen yaraantiinii aad isla soo ciyaaraysiin walaalaha dadkii xiriiri lagu yiri waad ka go'day waad ka tagtay kuma yaqaanaan adiguna ma taqaanid ka soo noqo ka soo noqo shayaadiintan meesha kugu xaraystay yaa ee shayaatiinul insi wal jinni kuma anfacayaan kuma anfacayaan kuwa nolosha ka dhacay kuwan qurmoon ee uraya ka soo uraya yaa ibliiska shaqadiisa ka soo uraya gudaafada ah
yaa noloshii ka dhacay, ka soo tegay reerahoodii, dayacay xaasaskoodii ilmahoodii, dayacay mustaqbalkoodii, ka fogaaday ilaahoodii, ku anfici mayaan. Guddaafadan aad la nooshahay ku anfici mayaan. Eeg muuqaalkaagii quruxda badnaa sida uu noqday fiiri. Yaa muuqaalkii ay miskiinta hooyada ah ku soo tacabtay oo ay ku soo daashay inay ku qurxiso, inaad rag noqotid, adduunka aad iska dhicisid, wax tartid, anfacdid dadka kaa yaryare ubadka, iyada gacantii wanaagsanaed aad u soo celisid, mustaqbal inaad samaysatid, inaad diintaadii iyo dacwadaadii u adeegtid hooyadii kugu soo dadaashay, yaa ee ku soo qurxisay, aaway quruxdii, xormo ma u haysaa hooyada, goorma kugu dambaysa hooyada aad u ixsaan samaysid, goorma goorma. Yaa warshayaa diintan meesha kugu xaraystay ee haddana kugu shaqaysanaya aad u adeegaysid ka soo bax. Waxaan hubaa haddii aad agtooda ku dhimatid, wallaahi wallaahi uma wallaahi waxaad ilaahay la kulmaysaa kacaabidi watan, sidii adigoo watan iyo sanam caabudayay, ibliis caabudayay iyo taaquud ayaad wallaahi ilaahay la kulmaysaa. War ka soo bax, ka soo bax noloshaan madoobe mugdiga ah, ka soo bax. Kuwan walaalo kuuma aha, kuwan ehel kuuma aha, kuwan qaraabo kuuma aha, kuwan noloshaada waxba kuma laha, bal noloshay kuu diidan yihiin. Waa saaxiibaday, waa asxaabtayda, waa dad aan jecellahay, waa dad aan isjecellahay, waa kuwan maaragtay waan aaminay. War kuwan kuwa la aamina ma aha, waa shayaatiin ulinsi, ma shayaatiin baa la aaminaa, ma ibliis baa la aaminaa. يا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ورا راعين ودوين كإبليس كعدو ينو ويعدو كي يشاليري كوان وكو عدو أتكي يلان لاي كوان وحال لوغا فوغادا سيدة إبليس كلوغا فوغادو. يا وحال ربا إنات كفوغاتيد إن كفوك إنت مشرق إي مغرب إي سجران. يا درفك أدونك درفك سكال إنات كفوغاتيد بال ربا kuwan waa kuwa kula haray, kuwa dadkaagii kaa gooyey, meyd baa tahay, meyd goor dhowna waad dhimanaysaa, ilaahaagii baad la kulmaysaa. Yaa ilaahaagii baad la kulmaysaa, maxaad u sheegi doontaa ilaahay, maxaad u sheegi doontaa? Uurkaagiina khamri baad ka buuxisay, daroogaad ka buuxisay, xashiis iyo afyoon iyo heroiin baad ka buuxisay uurkaaga, wax walbo xun waad gelisay uurkaaga, wax walbo xun afkaagii waad ka qaadatay, wax walbo xun dhiiggaagii iyo dhididkaagii dhacankaagii waad raacisay, adiga oo dhan baa khabiis noqday. Yaa khabiis noqday, waxaadna ku nooshahay dhul khabiis ah, guri khabiis ah, shar oo dhan baad wadaa, furihii baad sidataa. Yaa waa maxay waxaad ku nooshahay? War waa maxay khamri iyo mukhadaraad iyo maandooriye iyo xashiish waa maxay? Yaa waa maxay shiishad iyo sigaar iyo kham iyo qaad waa maxay? War ka soo bax, ka soo bax addoonnimada aad ku jirtid. Yaa war ilaahay addoon u noqo, ibliis addoon ha u noqon. Yaa mudminul khamr ayuu leeyahay xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam, mudminul khamr kacaabidi watan, ninka qabatima khamriga oo mudmin ku noqdaa oo khamriga bartaa waa kacaabidi watan. Haddii uu sidaa ku dhinto oo aanu toobad keenin, wuxuu ilaahay la kulmayaa kacaabidi watan, isagoo watan yacni sanam isagoo caabudayay. Nin sanam caabudayay oo kale, kaa sanamka caabudaya, dhagxaanta caabudaya, eeyaha iyo jirka iyo xoolaha lo'da caabudaya, siduu ilaahay ula kulmo yaa iyo halka uu tegayo ayuu kula kulmayaa oo isna gelayaa. Xadiiskana waa saxiix, Imaamu Axmed raximahullah ayaa wuxuu ku soo aroorinayaa musnadkiisa. Khamriga dhibaatada kale uu leeyahay, qofka cabbaa khamriga salaadiisa lama aqbalayo afartan cisho lama aqbalayo. Afartankaas waa afartanka uurkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga ay ku jirto baashi, dhaleelkaaga ma baxays. Waxaan waa xoolo shaydaan cibaadadaadii siduu u hadlaynaya. Eeg ibliis wuxuu ku siinayaa oo uu shaqo iyo hawl uu kaaga dhigay. Yaa wax uurkaaga ku jiraaya hal mar haddaad ka batid uurkaaga afartan cisho ku jiraaya. Yaa oo aan cibaado laga aqbalaynin, salaadii ugu weyneed ugu sarraysay cibaadada haddii aan laga aqbalin oo sawaab aadan ku helaynin oo aad waayaysid sawaabkeeda, inta kale maxaad u malaysaa? Waa sidoo kale sawaabkoodii baad waayaysaa haddana.
iyadoo uurkaagu ku jirto oo aadan ka toobadkeen, haddii aad dhimatidna ilaahay wuxuu kaa xarimayaa jannadiisa. Maxaa wacay jannadiisa? Waa tayib, adigana waxaa tahay khabiis ayaa tahay. Dadka khabiisiinta ahna ma galaan jannada, tayibada ah ma galaan, carfaysay udgoon. Jannada waa qaali, qof qaali ah ayaa gala jannada. Yaa afartankaas cisho, dhiiggaaga iyo dhacaankaaga iyo dhuuxaaga inta ay ku jirto, haddii aad dhimatid maata miitat aljaahiliya, ayuu leeyahay xabiibka sallallahu alayhi wasallam. Dhimasho liidata oo dhimashadii jaahiliinta oo kale ah, islaamka ka hor dadkii jiray aan diinta lahayn ee xooloho kale ahaa iyo aan waxba kale ogeyn, say u dhimanayeen unbaad u dhimanaysaa, waad qaday ogow, wallaahi waad khasaartay. Khasaare aan khasaare ka dambaynin ayaad khasaartay. War ma waxaad garanaysaa waqtiga aad dhimanaysid? War adaan kula hadlayaa, adiga isoo eegaya, wiilkaagana la hadlaya, gabadhaadan, odaga, hooyada ayaan la hadlayaa, kuwiina baararka fadhiyaan la hadlayaaye, yaa ee iminkaba cabayaan la hadlayaaye, dhuuqaya ayaan la hadlayaaye, jirkooda ay ku jirtaan la hadlayaaye, ma waqtiga aad dhimanaysaan baad garanaysaa? Bal haddaad dhimatid ka waran, yaa adigoo dhuuqaya oo ursanaya oo cabaya oo isku duraya, adigoo xirxiran sida eeyihii, yaa oo isturqaya oo suntii jirkaagii ka buuxinaya, naftaba hadday kaa baxdo, war imisaa dhimatay soo ma ogid? Imisaa dhimatay iyagoo khamri cabaya? Imisaa dhimatay, yaa imisaa dhimatay oo weliba ku dhintay meelo xunxun, musquulaha iyo godadkii Ibliis, yaa iyo guryihii Ibliis dhexdooda maaragta ay ku dhintay? Imisaa la arkay, yaa iyagoo madaxa kula jira musqusha, meesha saxarada madaxa kula jira, yaa iyagoo matagaya meesha ku matagaya, madaxii la galo nafsadii ay qabatay oo nafta looga qaaday halka, eega khaatim xumada, eega sidaasaad doonaysaa? Imisa iyagoo dhacdhacaya baabuurtii gawaaridu ay jiireen? War ka soo laabo, wallaahi waa idin jeclahay, ka soo laabta xoolaha shaydaan, ka soo laabta xerada Ibliis ka soo baxa, oo imaada xerada Islaamka imaada, noloshaan nuuraysa ifaysa necawdee qabow imaada, noloshaan ballaaran imaada. Waa max ciriiriga aad ku nooshihiin? Yaa ciriirnimo haddaad wax fahmaysaan maba lihidiin, qalbiyo wax fahmaya, indho wax arkaya, dhago wax maqlaya ma lihidiine, laakiin waan idiin qaylinaynaay, idinkana daalimayne. Waxaa ciriiri idinkugu filan in ehelkiina iyo qaraabadiina iyo wixii magiciina garanaya, muuqaalkiina yaqaanay, inaad ka cararaysaan oo aad ka fogaanaysaan. Yaa taasaa ciriirinimo idinkugu filan. Dhibaatada kale ee maandooriyuhu leeyahay waa diyaaculmaal, maalku dayacaya. Lacagtan aad xaaraanta ka soo kasabtay oo aad xaaraan kale ku sii bixinaysid, war waxaan wax laysaga haraya ma aha, war waxaan wax la dhaafayo la halmaamaya ma aha. War ina allaha yumhil walaa yuhmil, ilaahay wuu kuu koranayaa laakiin kuma halmaansana. Yaa wallaahi inaanu ku ilowsaneen, soo ma rumaysnid qiyaamaha in la tegayo, aakhira in la tegayo, soo ma rumaysnid oo ilaahay la hor istaagayo in la isxisaabinayo? Xisaabta macnaheedu waa su'aalaa laisweydiinaya. Adduunka hawshii aad haysay baa lagu weydiinayaa, ilaa hawl baa lagu diray adduunka, waxaan lagu siiyey cimriga, caafimaadka lagu siiyey, lagu irsaaqayo yaa, oo lagu koolkoolinayo yaa, hawl baa lagu diray. Shaqaad haysaa, shaqadaadii inaad ka soo baxday, inaad dayacday ayaa lagu weydiinaya. Su'aalaha lagu weydiinayo waxaa ka mid ah wacan maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, meesha uu xoolaha ka keenay, xoolahan xaggeed ka keentay, kumanaankan dollar boorsadan aad wadid, gaarigan, gurigan, waxaan aad ku tamashilaynaysid, aad ku gadgadoomaysid, xaggeed ka keentay? Shilin shilin baa loo xisaabinayaa. Haddii xalaal tahay waa xisaab, dadka oo dhan waad ka dambaynaysaa. Haddii xaaraan tahayna haba sheegino, waa cadaab. Meesha aad ka keentay markii laga faaruqo oo laga dhameeyo su'aasha, haddana maxaad ku bixisay xoolaha? Xoolaha maxaad ku bixisay? Xoolihii waad bixisaa maalin walba, waxbaad bixisaa, maxaad ku bixisay? Naaga jirkooda ka ganacsada oo khabiisaad ah iyo daroogo iyo wax ilaahay neceb yahay yaa, iyo camal shaydaan iyo hawlo shaydaan, xoolo Ibliis baad ku bixisaa? Soomaa waa laga xisaabinayaa.
xisaabtaasina sug, xisaabtaasina sug, mar walba ku seexo oo ku soo fikir. Lacagihii aad sanooyinka isticmaalaysay, meesha aad ka keentay shilin shilin in lagaaga xisaabinayo adaan kula hadlayaay, iyo meesha aad ku bixisay waa lagu weydiinayaay la soco. Jawaabteedu waa inaad diyaarsataa waqti aad dhiminaysidna ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaadan xalaqadan dhammaysanin, yaa waxaa laga yaabaa hadda inay nafta kaa baxda, malagii inuu ku dul taagan yahay laga yaabaa. Jawaab u diyaari su-aasha iyada ah. Waa kan kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka uu dhimanayo ninka khamriga cabaa, aad u dhegaystaa, fura dhegihiina, fura dhegihiina. Dadka khamriga cabow, fura dhegihiina. Dadka maandooriyaha isticmaalow, mukhadaraadka ilaahay maaragtaa ibliisku uu ku ibtileeyow, fura dhegihiina, fura dhegihiina. Oo laabtiina dalooliya. Akhiiran sariir baad fuulaysaa, sakaraad baa ku qabanaya, adduunka waad ka tegaysaa. Seed kaaga tegaysaa adduunkan, seed uga baxaysaa adduunkan. Ilaa aabbaha iyo hooyada baa ka baxay, asxaabtaadi oo dhan way ka tageen. Ka fikir sidaad kaga tegaysid adduunka. Adduunka waxaad kaga tegaysaa diin la'aan baad kaga tegaysaa, shahaada la'aan baad kaga tegaysaa, adoonan ku dhawaaqi karin. Yaa shahaadateynka oo cunuhu ku xiran yahay ayaad oo ceejisan ayaa adduunka lagaa saarayaa. Waa kan taabicigan eeg, Fudayl ibni Cayaad, caalimka imaamka ah, eeg arday buu lahaa. Ardaygiibaa sakaraad, waxbuu beri jiray cilmi, sanooyin badan buu la joogay, nin aad u yaqaanu ahaa. Sakaraadkii baa qabtay ardaygii, markaasuu booqday, markaasuu yidhi qul laa ilaaha ila allah. Naftii baa ka socoto, war laa ilaaha ila allah u dheh. Ilaa haddii uu laa ilaaha ila allah uu dhaho shahaadateynka towxiidku uu ku dhinto, jannuu tagayaa. Yah, qofka kalaamkiisa ugu dambeeya, hadalka ugu dambeeya adduunka markuu ka baxayo, ka tegayo, oo uu dhimanayo, uu noqdo laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, jannuu tagayaa buu leeyahay xabiibka sal lay slam. Soo ardaygiis janno u rabaa, qul laa ilaaha ila allah, muxuu yidhi laa aquuluha wa ana bariun minha, ma dhahayo, beri baan ka ahay towxiidka aad sheegaysid. Laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah. Markaasuu baxayaa, isagoo ooynayuu ka baxayaa meesha, ninkiina waa dhintay. Aad buu runtii ula murgay, aad buu ula murgay. Yaa ninkii dhammaa ee sanooyinka aad waxbari jirtay, maanta adduunka siduu kaga tegay waa maxay? War ninka maxaa ka khaldan, maxaa ka khaldan? Dhaahiran yaa camalkiisa iyo acmaashiisaas kore wax wanaagsan bay ahay. War maxaa ku dhacay ninka? Habeen ba waaka ninkiibaa riyi ugu yimid, markaasuu waraystay, war maxaa kugu dhacay? Aaw diintii, aaw camalkii, aaway cilmigii, wixii aan ku barayay aaway. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan lahaa, ardaygaa dhahaya, waxaan lahaa cillaan lahaa, waan xanuunsanaa, dhakhtar baan u tegay. Wuxuu i yidhi marka waxaa daawo kuu ah khamriga. Sanad walba marka khamrigaasaa cabbi jiray si ay maaragtaaye cilladaas si ay iiga baxdo. Daawo uu isticmaalayaa, cudur runtii uu la ildarnaa ayuu rabaa inuu isaga daaweeyo. Waxa u sheegayna waa dhakhtar. Maca dalika haddana waa kaasa adduunka wuxuu kaga baxay, yaa biduuni shahaada ayuu kaga baxay. Su'ul khaatima, khaatima xumuu u dhintay ninka isaga. Maxaa u malaysaa marka? Ninka dhaqanba ka dhigtay, caadaba ka dhigtay, yaa camalka ibliiska. Ninka har iyo habeen afka iyo dabada ka cabaaya baasha, maxaa u malaysaa? Xashiishkan, yaa daroogadan, maandooriyahan, waxaan aafiyoonkan iyo harowiintan, jirkiisii ku guraya, ku guraya, ku guraya, waa max yaa yaa oo jirkiisii oo dhan sunta ka buuxiyey. Yaa maxaa u malaysaa? Xaggee la geynayaa kaa? War ka soo noqda, war ka soo noqda. Wallaahi waa su'ul khaatima, war sidaa ha ku dhimanina. Ogaada walaalayaal, ilaahay ma xarimo ila alkhabaa'ith, khabaa'ithta unbuu ilaahay xarimaa. Waxyaabaha xun xun unbuu ilaahay naga xarimaa. Adduunkeena iyo aakhiradeena u xun ayuu ilaahay noo diidayaa walaalayaal. Soo ma garan waxa uu ilaahay khabiidku ku tilmaamay ee uu naga xarimayna caafimaad nooma uunan gelinin. Yaa Ummu Salama ayuu u imanayaa xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, gabadh baa ka xanuunsanayd, marka xoogaha khamri bay u habaynaysay. Yaa oo ay u karkarinaysay, nabiid ayay u karkarinaysay. Wuu yimid, wuu arkay, wuxuu yidhi waa maxay, waa maxay wax aad samaynaysad Ummu Salama? Waxay tiri gabadha iga xanuunsan, inaan ku daaweeyaan doonayaa.
muxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, miyuu u baneeyey oo ku daaweey hadday daawo tahay, miyuu yidhi maya, runtuu u sheegay. Waxa kan inay xaaraam yihiin buu u sheegay. Wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, ina allaha lam yajcal shifaa'a ummatii fii maa xarama calayha, ilaahay caafimaadka ummaddayda kama una yeelin wixii uu ka xarimay. Yaa sidii loo xarimay unba ashyaada loo xarimay, daawana ilaahay noogama yeelin. Tayib, taas waxay ahayd sakaraatul mowtkii. Adduunku waxaad kaga baxaysaa shahaada la'aan ayaad kaga baxaysaa, iyo towxiid la'aan iyo diin la'aan baad kaga baxaysaa. Qabriga u kaalay, war soo qabri tegi maysi, qabri soo lagu geyn maayo. Adaan kula hadlayaa cadaabulqabri ayay leedahay, siday su'ul khaatima u ahayd baa haddana cadaabulqabri, qabriga lagugu cadaabaya, lagugu gubaya, oo aad ku gamaaraysaa, oo aad ku maaragtahay madoobaanaysaa. Laa ilaaha ila allah, wax kuu maciinaya shayaad diinta maanta khamriga ku siinaysa, shayaad diinta aad u shaqaynaysa, ee aad la shaqaynaysa, ee howlaha kuu dhiibay, ee aad u raran tahay, kaa bixin maayaan, yaa kaaga gargaari maayaan, kuuna gargaari maayaan, qaybna kaa qaadi maayaan cadaabka. La soco, yaa keligaa baa lagu cadaabayaa. War maxaa kugu xiray shayaadiinta? Ka fogaada kuwii la yiri way kuwan waa shayaadiinul insi, ee ka fogow, ka soo bax noloshaa xun ee aad ku jirtay. Nin saalixiintii ka mid ah hore ayaa wiil ka dhintay, wiil yar baa ka dhintay, wuu aasay. Maalmo kadibba wuxuu arkay riyo wiilkiisii oo madax cadaaday. Waa wiil yar, malaha tobanka xataa inaanu gaarin baan filayaa. Waa wiil yar, waa maxay ciradan? Maxaa gubay wiilkii oo madow? Maxaa gubay wiilka? Wuu weydiiyey aabe, waa maxay? Dafantuka wa anta saqiir, fama aladii shayabak? Waa maxay waxaan aan arko, waxaan ku duugay oo aan ku aasay adigoo yar? Waa maxay duqnimadan iyo madowgan iyo gubnoodkan iyo gamaarkan? Waa maxay madaxaadan cadaaday? Maxaa kugu dhacay? Buu aabbu wuxuu yidhi, nin ii dhowaa oo jaarka ah xabaashii ugu dheggan ayaa wuxuu ahaa adduunka markuu ku noolaa, ilaa xagga waa la wada hadlayaa, waa lis og yahay, xaqaa'iqoo dhan baa soo baxayso, ilaahay baa bannaanka wax walba dhigayee. Yaa wax walboo qarsoonaa oo naga qarsoonaa ilaahay bannaanku dhigayaa, soo moogid. Yaa mar wuxuu yidhi, ninka agtayda ah ee deriskayga ah ayaa adduunka khamri ku cabbi jiray, ibliisku u shaqayn jiray. Yaa dadka ibliisku ku fitneeyey maandooriyaha iyo mukhadaraadka ayuu ahaa. Mar alaaliyo markii la aasay su'aalihii laga dhameeyey oo si fiican loo kululeeyey ayaa waxaa nagu soo baxay buu yidhi, jahannama, jahannama soo qaylisay. Su'aalihii markii la dhameeyey kadib oo malaa'igta ay ka tagtay, waata jahannama. Yaa jahannama, war jahannama ma aha dab meel lagu shiday, god la qoday ma aha, oo dhuxul iyo dhardhaarre laga buuxiyey. Jahannama way maqlaysaa, waxbay maqashaa, oo way hadashaa, oo way socotaa, oo dadka way qabqabsataa, way raadsataa, yaa dadkeeda way soo urursataa jahannama. Soo ma ogid, jahannamo lagama baxsanayo, jahannamaa timid buu yidhi. Jahannamo qaylinaysa waaka, yaa ayay u qaylinaysaa. Kaa khamriga cabbaayee rabtaa in ay dafto oo ay gubto ay gamaarisa, qaylideedii ayaa na madoobaysay oo maaragtaay na gubtay oo na gamaarisay oo madaxaygii yaa aabba duq iga dhigtay oo caddaysay, ayuu leeyahay wiilkii. Laa ilaaha ila allah. War ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa, usoo noqda noloshiini iyo farxaddiini, usoo noqda ehelkiini iyo dadkiini, usoo noqda awlaaddiini iyo ciyaalkiini, usoo noqda, usoo noqda khayraadkiini iyo diintiini, usoo noqda akhiiran, usoo noqda ilaahiini. Ilaahay waa idin jecel yahay, wallaahi ilaahay waa idin jecel yahay, ilaahay wuu idin jecel yahay. Haddaad boqol sano ka fogeyd oo aad weliba colaad ula taagnayd, maalinka usoo noqotid ilaahay waa marku ugu farxadda badan yahay. Gacmo furan buu ilaahay kugu soo dhoweynayaa, rido iyo raxmo kugu soo dhoweynayaa, iyo inuu kaa raalli ahaado. Ilaahay usoo noqda, usoo noqda, wuu idinku farxayaay. Bal camal fiican sameeya markaa kadib, dembigiin intuu dhaafo ayuu weliba idinkugu bedelayaa, xumaantiini wanaag buu ilaahay idinkugu bedelayaa. War noloshaas usoo noqda, tanaa nolol ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dacwadan ugu nooleeyo.